kulankan loogu gurmanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee dhawaan ku hanti beelay rabshadihii boobka watay ee ka dhacay gobolada KwaZulu-Natal iyo Gauteng ee waddankan Koonfur Afrika oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ayaa waxa soo abaabulay golaha dacwada Albayaan ee dalka Koonfur Afrika iyadoo uu gurmadka ku soo aaday xilli ay masaajidda xiran yihiin. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayay isku weydaarsadeen aragtiyadooda sida loogu gurman karo ganacsatadii Soomaaliyeed ee shalay ka qayb qaadanayay dacwadda iyo taakulaynta walaalahood ee maanta ku hanti beelay rabshado boob watay oo guud ahaan saameeyay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa walaalo lagu yahay muslim lagu yahayna waa in wax la istaro. Dadkaasna maanta waa maalinta ay taakulaynta noogu baahnaayeen. Dad awal iska shaqaysan jiray oo waxay iska ahaayeen muxuu ahaay ayaga xoogooda iska maalo. Haddana musiibadaas dhibkaas ayaa iskaga dhacay, cid walbayna ku imaan kartaa. Marka mar walba waxaa la rabaa qofkii badbaado, qofkii dhib ku dhacay inuu kabo. Bisnisyada waaweyn oo meelaha lagu hayo Soomaalidu sheegato, Soomaalidu waa musamo, waa ku magacaaban tahay mooyaane. Qaarkooda waxaa laga yaabaa nin 10 million oo istooga meel u tiilay inuu asagu 1 million ku lahaa ama 1,500,000 ku lahaa. 10 kiiba haddii la boobay, meequu maynis yahay oo lagu leeyahay? 8 million baa lagu leeyahay, waa layga boobanay, cid ka yeelaysa ma jirto. Waa maalin maxaan ku idhaahdaa barakaysan, waa maalin dacwada la aqbalo, waa habeen ciid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilasha walaaladeen ee waxna bixin jiray, dacwadana ka qayb qaadan jiray, reerahoodana wax tari jiray, albaabadii mid ka mid ana laga maaragtay kasoo xidhmay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab ka khayr badan ha u furo. Guddoomiyaha guddiga fulinta golaha dacwada Albayaan, Sheekh Maxamuud Adar, oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay magacaabeen guddi ka shaqeeya gurmadka, wuxuuna intaas ku daray inay qeyladhaanta gaarsiin doonaan dhammaan jaaliyadaha. Waxaa caawa halkan isugu nimid kulan afura oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha iyo ganacsatada magaalada Johannesburg oo runtii la iska wareysanayay dhibaatadii ka dhacday waddankan South Africa, gaar ahaan labadan gobol ee Gauteng iyo KwaZulu-Natal oo dhibku ku sii badnaa gobolka KwaZulu-Natal ee Durban. Si gaara waxaa diirada loo saaray jaaliyadeena Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay ganacsatada ah ee kala heerka ah iyo baaxadda dhibkaasi uu lahaa. Waxaa la isla gartay lagama maarmaan inay tahay in dhibaatada dadka sii taagta daran ku sii dhacday iyo culaysyadaas ku yimid in wixii laga qaban karo laga qabto, la iswareysto, xog laga helo, tirakoob laga helo, kadibna maadaama oo dhibaatada gobolkan oo ah gobollada xoogaa ugu dhaqaala roonaa, Soomaalida ugu dhaqaala roon ay deganeen, dhibaatada laftiisa ay ku dhacday, haddana wixii laga qaban karo in laga qabto, laysuwarsado, guddi baa la sameeyey. Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ayaa baaq u diray qaybaha kala duwan ee jaaliyadda, iyagoo ka codsaday qof walba inuu ganacsatadaas ku caawiyo wuxuu awoodo si ay dib ugu furtaan ganacsiyadoodii. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.